maanta waxa weeye waa maalin madoobe Soomaalida u tahay maalin murugo weey nimanka halka fadhiye guurti la baxay ma kuwa gunta ee gunta la baxay waa gunbeen ugu yirnaay maanta Soomaalida way dilay iyagu xisleey idinku nastaxaysta dawladda oo nastaxay laakiin qaranka way dilay waa ogtihiin oo laba jeer baan ugu tagnay guurtida mar waxaan ku goobaabnay inaa inta aan komishku sameeyay inay ogolaadaan dalka u turaan hareere waxay naga joogaan u sheegnay markii dambe compromise baan galay waxaan kaada badan waa loo goobal badiyay waxaan nilay baasha si aan dhaaf laba kun iyo lix iyo toban kun November baan seenay maanta waa aragtay waxa ka soo baxay taas waxay si cad inuu sheegaysaa in odayaasha iyo caruurta meelaha aabiyoosu ka dhaxlay ee bilaa sharciga ku yimi inaanay dan iyo dad iyo dadna u danayn danteeda ka fakarayaan waxaan ku soo noqday anagoo waqtiga commission ee saddex xusmina marka hore industry maanta la talada waxay la taalaa oo wiilish oo sharci wiili haysta waxa weeye madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraay ilaa bishii 26 Juun waa sharci hadduu soo saari waayo isla caawa wardukow daadifeeyo waxaa guurta soo saartay bilaa sharcigii uu ku soo saari waayo waqtigii la qabtay ee commission qabtay waxa halkan uu caddaanaysa inaanay dowladdina aanay shaqaynayn dowladdu waxay way tahay in dowlad dalkan iska daa sanad iyo toban bilood ee lix bilood ma wadi karto dalku kala daatay hadda waxa weeye haddii ay maanta uu madaxweynuhu digreen soo saari waayo hadduu wadatashi qaran isku yeeri waayo wadatashi shirbeeleed baa loo yeeri shirbeeleedkii Soomaaliya lagu aasaasay ee booramo kala sameeyay beelaha isku yeeri marka waxaan leenahay mowqif cad waxa weeye madaxweynaha ayuu ku bedelaa taala xaqiisay taala anaga odayaasha maanu dooran waa iska dhexdhexleen ardaydii barigii hore soo doortay mar dambe laguma soo celin iyaga isbukhra wax bagtay ka yimid jirto marka waxa weeye dalkani ninka soo dantiisu wata aniguna shid beelaadkaas haddii la qaban waayo oo ninkaas jikada soo saari waayo siyaasadda Soomaaliya waa ka baxaya guurta maxay noo qabataa maxay noo qabataa maalinta la ilaawdo doorashada jirta kordhis baan maqalaa haddii kale waxa weeye kursigaagaas dhex ilaato ku dhamaanaya sharciyan hadduu dhamaan nagama xigtid dowlad baanu samaysanay dadka ay badbaadisa.